ودني محي كلا تهاي حلك الصومالية أفرين وصفدان ورادنا مدنمة الصومالية ومقدس أدنا محي كلا تهاي نو ورانا قهرانو قوني أقوان سيبان دونينا أدنا حبرتاني نكي أروسو أدير كينا ليواي ورادنا محي كلا تهاي دولد ده وصل أدك أو أدنا يا مين أي حمر حسابكو جرين حانده كراهي أدنا محي كلا تهاي بووي آه فدرال إنا أديري أديك أنا محي قوان ده دمر كواجيت كغوان war bal dadkan eega oo xageen loo kala socdaa war maxaad u la yaabaysaa dadku waa kala maane oo duciyay allay leeda wariyaha kala maane Soomaali wax dhanay bugu soo joogtay bugti soo be i qarsay ahayd marka loo fiiriyo xal Beirut mid ka dhacday arriyadaha anigu yaraan waxaan maqli jiray Beirut dagaal ka socda marka Beirut dagaal kama dhamaado miya war Beirut qarax kuma cusbo ki rafiq al xariir lagu dilay baan xasuustaa uskaal anaga bugta maqloon hadda maxaa waa ii sheegabo gooyowba wax garaacay waqow geel safriye war geel sagaar ma ahane gooyowna meel ugu ma xareysne qaraha Beirut ka dhacay waxaa la yiri dhulkii abiye ka yimideen war gudoomiyaha magaalada Beirut oo magaciisa la yiraahdo Marwan sidoo gudoomiyaha Taabid qarax isoo baa oo ay buu ooyay haye wuxuuna yiri wixii Jabaan Hiroshima Nagasaki ka dhacay baa ka dhacay Beirut war man lagu leeyahay Beirut lagu garaacay la yiri aryaadaha ma hoggaamiyihii waqooyiga Kuuriya ee jeegada xiraaya jiin mu hun haan hun hawa ku xanaaqay Beirut abdullo madawiinaa waqooyiga Kuuriya magaajeenka dheelo joom keen jaw jeew galaw galaw yelere madayo min uu jalaw yahay beeraha um laga gura doona war qaraxa Beirut manina isku midamiye war wixii Beirut ka dhacay qof is midamiyay way ka weynaayeen ilaa hadda cidi ka dambaysay ma la ogaaday waa la baarayaa baa leeyahay waa la baarayaa hayee taasu Beirut nama ka bilaabay horta intaan la baarin ma la aan baaray gacan bira lagu soo qabaha tirada dhimashada ha sheegin ma la yiri barnaamijka waxa la yiri masiibada ku qaraxday Beirut waxay ka dhalatay kiimiko lagu keydiyay baqaarada ka daagteeda waxayna ahayd la yiri kiimikada la yiraa nitrate amount oo 2700 tan ah 2014 ilaa hadda ayayna meesha ku xareysnayd arya 14 October maha qaraxu ka dhacwa soo be dadka beenta ka dhaaf ka ay dhex galine kiimikadan la yiraahdo nitrate amount nooceeda waa laga helayaa la yiraahdo qaraxii soobe yahoo oo unun kaaba Beirut ka horna la ku tijaabsamiya war culayska qaraxa soobe maadadaasi waxaa lagu sheegay 2000 kilo yaa sidoo himliyaha cadeey abdullo baabuurka tii ma hay may ka samoogda culayska qaraxa Beirutna waxaa la yiri 2700 oo tan ayuu leeyahay war jasiirada Qubrus oo 240 kilometir Beirut u tirtaa dhulku gariiray abuur huma abuur huma kaasamal ma diya abuurda anti mirmaan isku abuurdu waayeen war waxaa la yiri Suuriya waa laga maqla qaraxa Beirut ka dhacay aryaadaha Beirut balaayo waa ka dhacde bulshada muslimiinta ay ku nool ilaahay ha ka badbaadsho war Beirut tacsiya u taala annagana maanta tacsi kala no taala bisinkii iyo yaasiinka yaa dhintahe Soomaalidu muddey la ahaysa geeriyuna kuma cusbe mahal door kala naga baxay war Soomaalidu waxay tiraa geeriyina la aqoon iyo geeljiray ku roonta arya mahmahyadaas waa baad yaa xoo geeljiray idinka galabsada waxay kala Soomaalidu tiraadaa geeridu waa xaq haddana kala xanuun badan waxaa maanta la habaalay dhitooray saxaawo Cabdi Diblaawe oo ahayd dhaqtarad samafal samaysa oo dadka danyarta in badan oo ay ku tiirsanayd alla ilaahay dhitooray saxaawo Cabdi allah uu naxariiste inay ahayd samafale dadka danyarta saacideysa ilaahayna inuu jannatul firdowsa ku dadabaalsiyaan uga tuuga war dhitooray saxaawo Cabdi horta allah uu naxariisto waxaanan rajaynaynaa in shaqadeed iyo samafalkeedii ay sii wadaan gabdhaheedu hayahay gabdhahay waalidkiin inta uu xariiri jiray inaad xariirisiina helay idin ka raba aan idin dayahay warrimayo allah uu naxariistay saxaawo Cabdi intay noolad kalmado culus laga hayaa waxaana ka mid ahay geesigu maahan kan dagaalama ee waa kan bixiya waxa uu isagu u baahan yahay war waxaa kaloo laga hayaa saxaawo Cabdi aniga iyo dadka soo barakacay inaan isku sii u noolaanaan go'aansaday war hadda war maaysiine aan idin warraba maanta aryaadaha war haddaan rabno raadiyo kulmiyaan ka dhagansanaynaa nagala taqaxaan qaxa aryaa war war kaanaga dhex gelin shirkii mudulood ma lagu guuleysta war ma la soo xiray qodobo culus miyaa ka soo baxay doorashadu nuucay u dhacaysa go'aan ma ka gaareen demayaga baarlamaana
horta waxaan ni weydiyaa badgalka malgaari horta waraysal wasaare qare shirka mudulooma ka qayb galay warwarkayaga dhex gelinina madaxweyne qorqor iyo mucarrar abdulrahman abdulshakur ayaa ka qayb galay shirka mudulood shirbna waa lagu soo dhaweeyay warana shirkaasi raablaybka alaay galabna ka jirtay war madaxweyne qorqor iyo mucarrar abdulrahman abdulshakur man mudulooda ku beeraana tiraadeen warawalba way ahaayeen maanta isugaadin aryaanaha qorqor hadda ka horma dhihino mukulaal iyo doolyaan meel ku wada hayha bugaxa u diidaya qaraabada muhaafid iyo mucaarad ba inuu la shiro horaa waxaa loo yiri mukulaal malax doolka ma xajiso war dadkaan isurayn inay isu tagaan oo isdoontaan wax u diidayaa ma jiraan oo ka dheele hore maylan aray ha mushro wanaas laaytoy war walweynay 30 sano waxaad garan laaydeen haddaad maanta garateen hambal yaan idin leeyahay gaboosa wana waa kuwa hambalyay habariga minaad raysal wasaarihi soomaaliya adigu tahay war wuxuu lixdankii waayay miyuu maanta helay ha hadda ku hansaayo war war ma haysiin maanta cadaaladda soomaaliya dirkay ka cadaatay awliya u shadiirka ku dubay war awl ma daboolay war cadaaladda soomaaliya markii mudici madax looga dhigay baan ka qoostay wareer bay dhaba waxay ku mahmaahan fad ama ha fadin waa lagu fadsin marka waligiinba gunuc gunuc leeya cadaaladda soomaaliya anaga qayb u helay gaboosow soomaaliya waa ka goosanay waana idin gar sooreyna iswaafajadu war cadaaladda maxkamadda ciidamada gaboosow madax kama ahayn warkayga dhageysta warwariyaha abuuj ee muddada xira ee dambiga weyn iyo dilka lagu eedeeyay waa lagu waayay wixii lagu eedeeyay maxkamadda ciidamaduna waxay caddaystay in lagu been abuurtay ninkaas wixii lagu sheegayna uu bari ka yahay baadilna lagu haystay intaas hayee haddii intaas dulmi lagu hayay nagdow ma la siiyee horta anigu waa ogaa inuu askari askari yahay shuutana waa askari soomaaliyeed war anigu waxaan xaqiiqsaday shuute inuu garyaqaan garsooraha yahay war aniga wariya abuuje intii ku gabood fashay waxaa iigu darnaa wasaaraddii warfaafintay la rabay inay suxufiyiinta difaacdo oo hadda ka hor intay qoraal soo saartay tiri wuxuu wariya abuuje ku eedaysan yahay shabaabnimo war wariya abuuje waxaa la yidhi askari dagaal shaqsiyeed kala dhexeeyey ayaa dulmiga ku eedeeyey dembigana ku nabay welina waxba lagama qaban war haddii warka sidaa loo og yahay cadaaladda shuute waxbaa ka dhiman war cadaaladda dhiman dhinaca shuute kama dhinne waxay ka dhiman tahay sarkaalka waryaha dulmiyey taliyihiisa waryaada waxaan maqli jiray talyaani tuugada u qabtaa annaa inaan tusaan rabaa talyaani tuugada u qabaa war waxaas inta gumaysigu dalka heystayeed waana laga gudbay war anna waxaan maqli jiray taraafika minaa timaad ninkii ku tuuray u taal ninkii tuur la kii tulux labay tala wadaagaani aan anna maqli jiray war anna waxaan maqli jiray tusbaxaan toobad loo lahayn inta la taagan xaatira war anin waliba dheegi jiray tuugtub uusu marin ma tilmaamo waryaadan war ma haysaane daynuunay dagaal baa ka dhacay waxaana isu gala shabaab iyo xoogga dalka kabtaydi maaragtay baa ka dhacday baa la yidhi war dagaalka ku dhihi dooye nuunay inoo farnyaaliskulu gubidi waa boolnii sheega ay ka adkaadi armadayow daynii la dalxiisa loo tagaa dagaalna kama jiree meel naga fadhiiso aniga damuumaaye nin orod badanaan u aqaanay dooyo widaayow waa la isdaaray wareerow dooyo waniini aan maqli jira wareedhow isla waalateene waxaa la yidhi nin galoof ah candhoole intuu gaawo u qaatay gaalgaalay u banneeyey jaalla ma u gudlataa wagadeeda kaleetiyo mid kaloo la gudboona islaan guudku cadaadayo duqoho aad u gabowday ninka guuyo ka dhiibayay guri geystay aroos garbood ma u dhalaysaa inkastoo gugu hooro xaraddu ay galacleyso wagadeeda kaleetiyo mid kaloo la gudboona inkastoo gugu hooro xareed ay galacleyso dhulka meesha gawaana geedamay bixisaa wagadeeda kaleetiyo mid kaloo la gudboona taladii la gorfeeyo gudoonshii u sarreeyey hadduu gaagixinaayo gulmiyay dhalaysaa gaboosow adigaa garanaayo goobta keena warkaasa gees uu noola dhaqaajo qandhe geesa xunqaade war waxaa kaloo la yidhi gobonnima markay liicdo ay guli wax siinayso gacantay wejiga saarataa saanan loo garan war waxaa kaloo la yidhi rijal lagama quustee qatar iyo muxuu halis qarankeennu maraya war gabdhihii ururka hooyooyinka gurmadka ee wadaa ujeedadiisu waa maxay war maadaan arag roobka guryaha duminaya geeli ay ciidanka xoogga sii jira intay geeyeen aryaadhaha gabaruu haddaysan garab joogin rag xabad ma galo waryaa meelaan hooya joogin hooy ma noqoto hooyoy la'aanta adduunyadu hubaashi haliska ma baxdeeno waryaa meesha nagu kala wada hooyadu waa lama huraane وريا
ورقة الدنيا ورقة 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 ورقة